waa ninka madaxiisii markii la gooyey saddex jeer buu ashahaatay madaxiyo bannaanka yaalla. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay laba jeerna in si wanaagsan loo maqlayay tawxiidka madaxa go'an ee dhulka yaalla, markii saddexaadna xoogaa ay wax ku jireen codkaasi. Markuu qabtay oo dilayey wuxuu ku yidhi, la ubaddilannaka biddunyaa naaran taladdaa, adduunyada waxaan kuugu bedelayaa dab ololaya, waa ku gubayaa, adduunyada waa ku bedelayaa, naar baan ku gelinayaa. Nin caalim ah oo Ilaahay ku kalsoon oo diintiisii yaqaana, nin iska hadlay warkiisa muraad kama leh, intuu saa u eegay wuxuu ku yidhi, law aclamu annaka taqdiru dalika latakhadtuka ilaaha, haddii aan ogahay inaad naar igelin karto ama ay cadaabi karto waa ku caabudi lahaa buu yidhi. Miskiin baa tahay, maxaad yeeli kartaani, naftoon baad iga jari kartaa, laakiin waxaad yeeli kartaa oo kale ma jirto. Halkii buu ku dilay. Intaa uu yidhi, ka leexiya qiblada, ka soo leexiya qiblada wejigiisa. Markaasuu eegay, qaala fa aynamaa tuwalluu fa thamma wajhu llaah, meel kastoo aad u jeysataan ilaahay jihadiisii baa idinka xigta. Uqtuluuhu caduwa allaahi maa anzacahu min alaayaat, war ninka dila qur'aanka iyo aayadaha la soo bixi okaa. Xawiluuhu ila alard, dhulka u foorariya, surkana ka jara. Qaala minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, nin caalim ah dhulka u foorariya markuu yidhi, dhulkaa ilaahay wuxuu yidhi waataan idinka abuurnay, waana idin celinaynaa, waxba kale maadan soo kordhin, maxaad kordhisay buu yidhi. Markaasuu yidhi, alquyuudu wannaqi, xadhkihii iyo saantii ii keena si qasriga madaxtooyada dhiiggiisu aanu ugu daadan marka la dilayo. Markaasaa la dhigay saantii, dabeetana qoorta ka gooyay buu yidhi. Waa markuu leeyahay wuu qoslay marka, maa yudxikuka yaa saciid, maxaa kaa qoslinaya, waaba lagu dilayaay. Cajibtu xilmu llaahi calayk wa jur'atuka cala allaahi wa xilmuhu calayk, waxaan aada ula yaabanahay sidaad u dhiiran tahay dhiigga muslimka u daadinayso, ummadda u laynayso, ilaahay dulqaadkiisaan la yaabanahay, suu kugu dulqaadanaya alle, oo dunidan cagaha aad ugu hayso ayaan la yaabanahay, dila. Markaasuu yihi, allaahuma laa tusallid calaa axadin bacdi, ilaahu qof aniga iga dambeeya kaaha ku sallidi. Qoortaa laga jaray. Waxay leeyihiin taariikhyahanadu, wuxuu waashay kursigiisa isagoo ku fadhiya oo aan kicin, meydkiina uu yaalo ayuu maskaxdiisa isbedeshay. Afartan maalmood buu ka dambeeyay Saciid ibnu Jubayr hurdo raaxa leh ma seexan, indhaha markuu isgeliyaba wuu soo boodayay, maalii wali Saciid ibnu Jubayrin, aniga iyo Saciid ibnu Jubayr maxaa iska kaaya gale. Indhaha markaan isgeliyaba kalarkuu iqabanayaa, wuxuu odhanayaa, yaa caduw allaahi lima qataltani, maxaad ii dishay? Afartan cisho isagoo isku dhex yaacsan buu noolaa, kadibna waa dhintay.